بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعن داودي الهلكم وشبكة ورركة عربسي نيس وحاد كسو رواتان قضب داودو كراني ورركة ندين هنا نوحا كميدا سوماليا أولا شاقة إن شرعية ديسان ويسان كميدان شيها سومالي لان حل دود بضان أرين كان أي كتاقان تهاي قرح غسارة جيستو قردو كدعاي مقالة دا مقدشة وفولي الروح نفتي سالي وحانديسو قدبين دونا فافاهين تيو قدن بيساي قرحاسي booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku soo bandhigay dad daabacay dokumentiya been abuur ah oo la xiriira manaahijta waxbarashada dugsiyada sare ee dalka Sanbaloolshe oo sheegay in lacagta qadar ay hammiga farmaajo suurtagelin karto intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiinu sanadinaa saaxiibayaal Daawudiyal gurro diyaar garowayaga inta ka faafasan balse waxaan idinka codsanaynaa inaad markii hore subscribe ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muqaalada hadii jeer sida joogtada inuu halkan ugu soo baahinaa noqdo daawadaha ugu horeeya ee hela xogeena ogtahay macmiil adigada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay aynu ku bilaawno daawadayaal meel kasta oo joogtaan ismaqal wanaagsan ayaan idinka leenahay hawada waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad subscribe ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan dadka inagu xiran wararkeena hagaaga aynu ku bilaawno Soomaaliya ayaa la sheegay in sharciyadaysan u heysan in ay qayb ay ka tahay dhulalka Soomaaliya Soomaaliland waxana looga digay arrinkan iyadoo Bariyahanba dood adag arrinkan ay ka taagneyd siyaasiga Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi Dheere oo xukuumadii madaxweyne Axmed Siilaayo ka soo qabtay xilka wasiirnimo ee wasaaradda waxbarashada isla markaana soo noqday xogeyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in Soomaaliland markasta ay ku doodayso qodob sharci halka uu tilmaamay in Soomaaliya ay waddo canaadnimo aan soconeynin. Siyaasi Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi Dheere oo u waramay wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay Soomaaliland waa dal jira oo aan cid laga baryeynin. Soomaaliland waa dal sharci ah oo ka tirsan caalamka oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Wax qarsoon ma ahan in Soomaaliland jirtay ka hor Soomaaliya oo weliba madax banaanideeda ka hor qaadatay. Siyaasi Cabdullaahi Dheere waxa uu kale hadalkiisa intaas uu raaciyay Soomaaliland qodobo sharci ayay markasta ku doodaysaa halka ay Soomaaliya canaadnimo aan soconeynin la soo taagan tahay haddii Soomaaliya ay hayso qodobo sharciyan Soomaaliland ku sheeganayso ha keento miiska wadahadalka oo adduunka ha ku qanco in Soomaaliland xukunto taasi waxba ha yaraatee suurtagal ah ma ahan oo cid walba way og tahay in Soomaaliland iyo Soomaaliya aanay isku dal lahayn weliba madaxweynaha Soomaaliland ayaa si faahfaahsan wax walba u sharaxay waxa uuna si cad u sheegay in aanay Soomaaliland si naba Soomaaliya uga mid noqon karin dhinaca kale waxa uu xusay in doorashada Soomaaliya ee lagu wado in deegaano ka mid ah Soomaaliland laga hirgeliyo arrinkaas uu digniin uu ka jeediyo uu sheegay inaysan dhici karin deegaanada kala duban ee Soomaaliland in doorasho Soomaaliya ku saabsan lagu qabto weli waxaa daawanaysaan wararka Arabsiga News qarax ayaa goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahin ayaana ka soo baxaysa qaraxaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan isla markaana jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka Turkisom oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lala bartilmaamisaday saraakiil cusub oo tababar loogu qaadayay dalka Turkiga iyadoona lagu soo waramayo inuu fuliyo ruux naftiisa liga oo isku soo xiray walxaha qarxa sidoo kale wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in la toogtay ismiidaamiyaha koor inta aanu isqarxin oo dhalinyaro safka ku jiray oo laydhi sirkaal ahaa
oo saraakiishan oo booliska loo diyaarinayay markii ay ka shakiyeen oo ay ku wargeliyeen ciidamada ilaalada xarunta. Qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana sidoo kale la soo sheegayaa dad goobjoogyaal ahna ay xaqiijiyeen in halkaasi ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah askarta loo qoriyay Lady Sarkaal ee booliiska ka mid noqon lahaa. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana soconaya gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxaasi. Waxay wararka ku soo kordhay, waxaad ku daawan doontaan wararkeena xigaa haddii ay buuxin ugu qadaro. Iska booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku soo bandhigeen dokumentiyo been abuur ah oo la daabacay oo la xiriira manhajka ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay u diyaarisay dugsiyada sare ee dalka. Waxaa goobta lagu soo bandhigayay dokumentiyadan been abuurka ah ee manhajka goobjoogka ah afayeenka booliiska Soomaaliyeed, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afayeenka ayaa waxa uu digniin adag u diray shakhsiyaadka ku kacaya arrinkan. Waxa uuna sheegay in cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaana iminkan ay socdaan baaritaano la xiriira in ay hay-adaha amniga gacanta ay ku soo dhigaan shakhsiyaadku lug lahaa daabacada dokumentiyadan been abuurka ah. Waxa uu kale xusay in xaruntii lagu soo qabtay dokumentiyadan gabi ahaanba ay la wareegeen hay-adaha amniga, islamarkaana baaris dheer lagu sameyn doono wixii faahfaahin aana dib warbaahinta ay kala wadaagi doonaan. Waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyrightka shirkadii qaadatay ruqsadaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qaranimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan si sharci darro ahna u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka oo dhinacyada warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay kaga digeyso shakhsiyaadka caadiystay sameynta dokumentiyada been abuurka ah, waxayna sheegtay in aanan sinaba looga baxsan karin cadaaladda, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono. Dabagal dheer kadib in maanta gacanta lagu soo dhigay madbacado ka shaqeynaya inay koobi ku sameeyaan manhajkii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay wax ka dhigtaan, baaris ayaa lagu wadaa, horena way ugu socotay, maanta gacanta lagu soo dhigay iyagoo hawsha qayb ka mid ah faraha kula jira. Wixii baaris ee dambo dib aan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin cadeynaynaa inuu iyagu falkii dembiga ah faraha kula jira la soo qabtay, baarisna uu ku wado xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adda dembi baarista ee CID-da. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cadeeyay in manhajkan loo qeybiyay dugsiyada sare ee dalka guud ahaan, waxa uuna cadeeyay in tirakoob lagu sameyn doono dugsiyada ay siiyeen bugaagta iskuulkii ay ka dibnaadaan tirada bugaagta saxda ah ee la siiyeyna lagula xisaabtami doono. Waxa uuna digniinka madambeysa u diray shakhsiyaadkaas isagoona tibaaxay in muhiim ay tahay in shacabka aysan ku kadsoomin iibsashada bugaagtan been abuurka ah ee magaalada Muqdisho soo galay. La'aan anagu siinay bugaagtan ayaa waxaa la leeyahay way gateen iskuulladaasi. Hadda anagu ma cadeyn karo hay'adaha baarista ayaa ku daba jira iskuulkii lagu soo ogaado bugaagtii aan bixinay bilaasha ku siinay inay gadayaan ama shacabka dib looga sii gadayo, amartii sabab laga sii gadayo. Tallaabo laga qaadi doonaa hay-adaha amnigana baaris ku wada, ayagana ka warsugayna haddii Alle wada lagado. Sambalul Shah ayaa sheegay in lacagta qadar ay hammiga farmaajo ay suurtagelin karto. Taliye hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Niise Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalul Shah ayaa faallo uu ku qoray wargeyska The National Interest ee Mareykanka laga leeyahay, waxa uu si kulul ugu weeraray madaxweyne farmaajo, dowladda Qatar iyo hay-adda Niisa iyo Fahad Yasiin.
oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda istiridoonka qaranka sambuluush ayaa sheegay in farmaajo oo adeegsanaya lacagta qadar iyo hay'adda istiridoonka enisa uu meel xun dalka gaarsiiyay muddadii uu xilka hayay waxa uu sheegay in isaga oo taageero ka helaya qadar uu farmaajo baabi'iyay nidaamkii federaalka ah ee dalka ka jiray qadar waxa ay farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo kuwa farmaajada cadu ah madaxda looga dhigay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Galmudug ayuu yiri qoraalka sambuluush ayaa intaas waxa ugu daray in farmaajo iyo qadar ay sidoo kale kala shaqeynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamka isla xisaabtanka ah ee dowladda iyada oo baarlamaanka uu noqday mid u taagan un in wixii la doonaa laga saxiixdo kadibna meesha laga saaro afayeenkii hore ee maxamed sheekh cusmaan jawaari sambuluush ayaa ka digay in farmaajo uu hadda isku dayo in uu si sharci darro ah xukunka uu ku sii joogo sambuluush waxa uu intaas uu ku daray in farmaajo uu isku dayo in uu noqdo siyaasi bahari ah oo cusub qorshahan oo aan dhici karin balse ay suurtagelin karto lacagta qadar sidoo hadalka uu dhigay Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto taas hase yeeshee saameynta lacagta qadar ayaa suurtagelinimada taas ee ka dhigtay mid la hamiyo oo suurtagal ah ayuu yiri sambuluush warkaad ka daawanayseen shabakada Arabsiin iyo soo inaginta saaxiibada qiimaha badan oo ka midkiisa xintan dib u kulmi doono nabaadiino.